xogo hoos oo ay hesho warbaahinta sirta media ayaa sheegay in madaxweynaha filada jooga xasan sheekh maxamuud hidhigiisa dalka jabuuti uu soo gala dhex galay khilaafkii ugu xooganaa abid ee labadan hogaamiye ka dhex dhasha ismaaciil cumar geelle oo doorkii bilood ee ugu dambeeyay tan iyo markii xasan sheekh maxamuud filada uu la wareegay xiriir wanaagsan la sameeyay madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa haatan waxa muuqanaya in filada Soomaaliya iyo madaxtooyada Jabuuti ay si kala fogaanayaan kadib markii ismaaciil cumar geelle cadaadiskii uu saaray xasan sheekh maxamuud oo ka dalbaday in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida uu magacaabo Saadiq John وكوغان سيري مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود تاسيو صدد دجيسة غلافكا تنكر أحد الشيء مدحوينها جبوتي واه عدوغا كوادي الصومالية اللي داي هي حسن شيخ محمود واه مدحوينها الصومالية اسماعيل عمر قال هيا دوني إن تلياها عيدا كحوغا دالكا الصومالية اللهم قعب صادق جون اسلام مركان عيدا مدى حوغا دالكا الصومالية هو هذيك صدد دقالكا لاسعانوت كسعون يساقو دوني إنو كودا برشبيو عيدا مدى دقان كاسسي هو سي او ها tan ay la dagaalamayaan ciidamada isugu jira kuwa Soomaaliland iyo kuwa Ismaaciil Cumar Geelle xaqiisa ka socda maadaama Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ehel dhow ay yihiin isla markaana xiriir dhow uu ka dhaxeeyo labadaasi mas'uul Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay in haatan wixii ka dambeeya uu ka shaqayn doono sidii siyaasadda arrimaha gudaha dalka uu faraha ula soo gali lahaa isla markaana uu ka shaqayn doono dhibaatada dawladda villa Soomaaliya ee dalka haatan hogaaminaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in xilligan oo dalku uu dagaal ku jiro uusan u magacaabi karin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Saadiq John oo ka soo jeeda beesha Salebaan isla markaana gabadha Ismaaciil Cumar Geelle ay u dhaxdo Saadiq John ayaa haatan waxa uu doonayaa in Ismaaciil Cumar Geelle danihiisa uu ka leeyahay Soomaaliya uu fuliyo haatanna wixii ka dambeeyana Saadiq John uu noqon doono mucaarad ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu qarash badan ku bixinayo in mucaarad cusub uu abuuro dawladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo tan iyo markii uu fashil ku yimaaday hankiisi ku aadanaa in Saadiq John loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed balse taasi ay suurtagal weysay Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr jeer Muqdisho ku soo laabtay ayaa haatan waxa uu muuqanayaa mid ku hungoobay danihii Muqdisho ugu soo laabanayay ee dhowrka cisho uu joogay maadaama filada Soomaaliya ay ka soo horjeysatay in Saadiq John loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan uu ahaa General Odawa Yusuf Raagi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa ka fakaraya shakhsiga ay u magacaabayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu bedelayo General Odawa Yusuf Raagi maadaama saaxiibadiisii kale xilka laga xayubiyo kaliyana isaga haatan uu la shaqeynayo kooxda damul jadiid wixii wara ku soo kordha khilaafka ka dhashay xilka la doonayay in Saadiq John loo magacaabo soo kala dhex galay hogaamiyaha dalka Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Allah woodle warali ka noqdo daawadayaal markan haddii aynu ogno sida xogahan ku helna filada Soomaaliya ayaa qorsheynaysa ciidamo badan oo isugu jira danab gorgor iyo waran inay u dirto deegaanada Lascaanood oo haatan dagaalo culus ay ka soconayaan si ay u difaacaan shacabweynaha ku dhibaatoonaya halkaasi saacadii la soo dhaafay mahad maxamed salaadi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa ka wada hadlayay sidii ciidamo isugu jira gorgor danab iyo duufaan loo garsiin lahaa degmada Lascaanood ee gobolka Asool maadaama dagaal culus shacabkaasi uu ku soconayo dagaalkaas uga imaanaya ciidamada Ismaaciil Cumar Geelle ka amar qaata iyo kuwa Muuse Biixi Cabdi hoostaga ma salaadii taliyoda waa Yusuf Raagi ayaan isla gartay in ciidamadan lagu daabulo diyaarada isla markaana laga dejiyo gudaha magaalada Lascaanood halkaas ay ku soo dhaweyn doonaan garaadada Lascaanood madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu amray in ciidamadaasi loo diro Lascaanood si ay u difaacaan ciidamada duulaanka ku soo qaaday ka soconaya Jabuuti iyo Soomaaliland waxana haatan muuqanaya in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala fogaanshahooda uu horseeday in Xasan Sheekh Maxamuud garab uu siiyo bulshada Lascaanood ku dhaqan ee mas'uulka uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan la sheegaya inuu ku dhaqaaqay kadib markii xildhibaanada Lascaanood ka soo jeeda ay ka dalbadeen inuu ku garab siiyo sidii uu difaaci lahaa shacabweynaha Lascaanood maadaama isimada gobolada SSC ay ku dhawaaqeen war murtiyeed xasaasi ah oo ay ku sheegeen in Soomaaliya ay qayb ka yihiin isla markaana Soomaaliland ay u aqoonsan yihiin argagaxiso villa Soomaaliya ayaana aqbasho codsigaasi uga yimaadey dhanka xildhibaanada ka soo jeeda gobolada SSC iyadoo haatan ay muuqanayseen ciidamadii ugu badnaa haatan loo daabulayo deegaanada gobolada SSC gaar ahaan magaalada Lascaanood ee gobolka Zool xaruntowa ciidamadan ayaa gaaraya ilaa iyo 2500 oo askari oo isugu jira waran janab duufaan iyo gorgor waxaana la sheegayaa inay macquul tahay in ciidamadan ay qayb ka noqdaan kuwa elitariya ka soo laabtay haatan ku sugan xirada General Gordon kuwaas oo iyaguna suurtagal ay tahay inay difaacaan shacabweynaha gobolada SSC markan hadii aynu eegno warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Lascaanood ka soo galay maalintii saddexaad oo xiriir ah waxaana ka dhashay dhaawac iyo dhimasho dagaalkan ayaa wax lagu soo waramayaa in markale maanta uu dib uga bilowday gudaha magaalada Lascaanood wuxuu ku fiday jihooyin horle halkaas oo ay ku dirirayaan labada dhinac wararka ayaa sheegay in haatan dagaalka xoogiisa uu ka soconaya aaga Goojacade halkaas oo talis ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland waxana weeraray ciidamada deegaanka ee SSC labada dhinac ayaa iswadaarsanaya hub culus iyo madaafiic hoogan oo ku hoobanayso aaga Goojacade sida ay noo sheegayaan dadka deegaanka sidoo kale labada dhinac ayaa helaya gurmad xoogan oo kala imaanaya dhanka Djibouti iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo haatan la soo sheegay in dagaalka halkaasii ka soconaya uu sii xoogeysanayo xaaladda ayaa haatan mid kacsan waxaana haatan muuqanaya in dagaalkan uu sii xoogeysanayo isla markaana ay macquul tahay in dhowr maalin oo kala dagaalkan halkaasii uu ka sii socdo maadaama Somaliland ay ka dhagaadeegayso baqiyada uga imaanaya beesha caalamka isla markaana garab ay ka helayso madaxweynaha Soomaaliya in ay nabad noqoto diidan ay Djibouti hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle baqiyada ka soo yeeray beesha caalamka ayaa isa soo taraya ay ku aadan in la hakiyo dagaalka ka soconaya Lascaanood isla markaana baaritaan lagu sameeyo xasuuqii ka dhacay gudaha magaalada Lascaanood oo dhawaan madaafiic ay soo tuureen ciidamada Somaliland ay ku geeriyoodeen qoys ka koobnaa 8 ruux gudahan daawadaan inta ay ku soo gabagabeynay warkii ka daawanaysan channelka Sirta Media tan kulanti dambe nabadgelyo Sirta Media Sirta Media Sirta Media